سومالي دي ميغا عرشين تيد وهايد عيلشان واروري جرتي وحاي كاعا غنيد مغالوي كاميران وحاينا هاي انتا دسكو في لندن كستو نولوشا محاي يلي وحاي سيهر سراو فرسمين جرين اقب كستو يوبا هدان وحانا اللورن كرا وحاي هاي انبلشا كاعا غن وحياباها ماان تلا عادة استيا عايدا نولوليدا اقب يدا قوري غلقا دسو ايا سابان كويل كو يديل وحا لغو فرسمين جري ديگانا داكلا دواني سومالي دا waxaan jiray farsamay qaan gacanta u baxday oo dhirta u qaabeyn jiray weel inda daran darle hoor iyo kalba laga aslay hadba waayadii hore ma jirin suxuunta qalinka madibada hadhe hala iyo weelka dhoobada ah ee maanta lagu ilaaway farsamadii farsamay qaankeena taasi bedelkeeda wax kasta oo loo baahdo waxa laga qaabeyn jiray dhirta kala duwan ee ku haboon in weel laga qoro markasta oo nolosha waayahaydu isbedelaan ba waxa lagu hamiyaa wax cusub waxaa shaartay farsameynta xeerada markii la ogaaday in loo baahan yahay weel wax lagu rito xeeradu waxay kaalin sare kaga jirtaa nolosha casriga ah ee maanta iyo tii xoola raacatadii boqolleyadii tagay waxayna noqotay weel karaameed lagu karaameeyo dadka gobta martida xididka xigaalka arooska iyo aroosada cuntooyin gaar lagu kaydin jiray ama lagu keeni jiray xeeradu waxay ahayd weel dabiic ah oo dhirta dalkeena iyo degmadeena laga qoray balse waxaa halkeedii bedelay madibadaha ama jabcadaha kala duwan oo xitaa fijaanada aroosyada lagu keeno dhirihii kala duwanaa ee xeedyaha laga qori jiray waxaa ka mid ahaa dhosoqa lebiga iyo cada dharkaynka iyo garaska noocyada xeedhadana waxaa ka mid ahayd xeedho fardood oo ahayd xeedhada fardaha wax lagu siiyo xeedho sabiidi xeerada sabiidi waxa ay xeerada weyn oo dad badan ay wax ku wada cuni karaan waana tii heesti oran jirtay sabool caydhihii sabiidi da weyn jinaad sulan iyo suuriya kuma cuno xeerada kilo xeerada kilana waxa ay ahayd xeerada yar oo qof kalihii wax ku cuni karo waa tii meeriskii gabayga ahaa uu oran jiray kilada nin qura u waabshay baan koox soo dhigay weelasha sida xeerada u samaysan ee suudalka iyo waalidka ee nagu soo galay waxa ay suuliyeen ama goobta ka ciyaarsadeen xeeradii gayilaha ama wadaniga ahayd ee dadkeenu farsameyn jireen suugaanta xeerada iyo kaalinteeda karaamid ka hadashana waxaa ka mid ahaa gabaygii oran jiray marti culus carraba haddii cuunka lagu sheego garto baqa in cudur galaan caafimaad ahaye culuq iyo bariis iyo waxaan hayo cududaha loogay xeeryahan cadiinta ugu riday culimada sheegtay xasan bare ducaale cba tv argeysa